gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland ayaa kulmiye mudan Axmed Cabdi Dheere ayaa maanta xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyay xogayaha hore ee guud ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid Yuusuf iyo xogayaha cusub ee xilkan Ibraahim Axmed Rabi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsantay xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye, wasiirka hore ee caafimaadka Soomaaliya, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye, gudoomiyaha garabka haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogiyihii hore ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid Yuusuf. Xilkan maanta wareejinayo sida uu ku yimi baan markaa doonayaa in yar idiin sifeeyo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Xasan Saciid xilkii baa laga qaaday, Xasan Saciid wuu magaran saaway, xidka la magacaabay. Horta codsi aanaa codsaday muddo 9 sannadood oo xilka soo hayay in aan nasto. Hoggaanka xisbiga ugu horreeya, gudoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad, intabaana doonayay inaan nasto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa markaa iyagana ogolaanshaha layga ogolaaday inaan xilka baneeyo oo aan nasto. Iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa aan mahad gaar ah u jeedinayaa hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga, ahna madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaan uga mahadnaqayaa markii horeysa magacaabiddaydii ay ii magacaabeen 9 sannadood ka hor xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye, anigoo markaa aan doonan anigu la ii gartay muddada. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabanay iyaga oo macallimiin ugu ahaa ama qalinka igu qabtay siyaasadda looxa koowaad alifbaada siyaasadda. Dulqaad, sharaf, ixtiraam, tusaaleyn wanaag intaana igula soo igu hayay. Waan ugu mahadnaqayaa runtii, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaysana madaxweyne ku-xigeenka oo isna muddada aan hayay si wanaagsan oo wada shaqeyn wanaagsan iyo ixtiraam iyo howlaan soo wada qabanay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi, oo muddadaas 9 sannadood ahayd aanu si wanaagsan usoo shaqaynay. Nin mabda' leh, karti badan leh, duruufo badan aanu soo wada marnay, kuwo isaga u gaara ay soo hayay, oo aragti siyaasadeed iyo mabda' siyaasadeed oo uu ku hal adag yahay runtii ku soo shaqeeyey. Waxaa kaloo isaga ugaga mahadnaqayaa muddadii 3 sano ee u dambeysay ee aanu labadeedu halkan wada joognay, oo aanu si wanaagsan oo walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah iyo isfaham siyaasadeed oo wanaagsan aanu u wada shaqaynay, baan runtii uga mahadcelinayaa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo mahadnaq gaar ayagana siinayaa xubnaha ama hoggaanka golaha dhexe ee xisbiga Maxamuud Jaamac Warfa gudoomiyaha, saaxiibkay Cali Maxamed Cali Cali Aliyow, Mustafa Maxamed Yuunis oo iyaguna hoggaankii golaha dhexe ee xisbiga ahaa, oo aanu si wanaagsan shaqayn dhow aanu lahayn. Dhankiisa waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay xogayaha cusub Ibraahim Axmed Rabi. Ugu horreyn, xisbiga iyo xubnaheena halkanba waxaan la wadaagayaa horta tacsida gudoomiyaha golaha dhexe marwadiisa xaaskiisa iyo kikweriyootay Turkii in Ilaahay naxariista janna siiyo isagana uu ka samiriya iimaanu ka siiya saadiqa. Marka taa laga yimaado waa taariikh. Marka nafteeda ka hadlo xagga kulmiye ahaan, oo aan maanta halkan u taaganahay ama aan noqday xoogayihii guud ee afraad, horta waa taariikh yar bay yara xasuusinaysaa halkaasi. Taariikhdaasoo ku saabsan goorta kulmiye iguna horreysay dareenka kulmiyena uu galay. Haddaan wax yar ku noqdo, muddo laga joogo 17 sano adigu 16-17 meelaha Garissa, waxaa mabda'a kulmiye igeliyey ama iga waramay xoogayihii koowaad ee xisbiga kulmiye ee dhintay mudane Daa'uud Maxamed Geelle, Ilaahay naxariista naga siiyo. k
gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay axmed cabdi dheere gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxaana uu gunaanadkiisa rasmiya xulka ugu kala wareejiyay labada xoghaye inuu kala wareejino xilka xoghayihii hore ee xisbiga xasan siciid oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilood ah aanu soo wada shaqaynay xasan waxaad garan kartaa muddada aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay si fiican baanu soo wada shaqaynay waxaan ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid lamid ah inuu helo shaqadaa wareejiyay maanta ibraahim waan soo dhoweynaynaa ibraahim axmed raabi oo ah maanta xogayaha xisbiga xogayaha guud ee xisbiga kulmiye loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmihii dhoweyto ayaynu xilka ku wareejinaynaa hadalkaygu maanta intaas uu ku kooban yahay intii aan roon lahaa waxaa yidhi waxaa hadlay oo yidhi ka sheekeeyey dimuqraadiyadda xisbiga kulmiye iyo halka uu marayo laba guddoomiyo isku wareejiya laba guddoomiye ku-xigeen oo isku wareejiya laba xoghayo isku wareejiya intuba waxay ka dhacday xisbiyadeenna xisbiga kulmiye guddoomiyeyaashii siday isugu wareejiyeen xaflad bay ahayd xisbiga mudan guddoomiyihii ugu horreeyay xisbiga axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo mudane muuse biixi cabdi siday isugu wareejiyeen waxay ka dhacday hotel mansoor si aad iyo aad u qurux badan bay ahayd maantana ta inoogu xigta waa labadii xoghayo guud oo labadoodiiba halkan wada fadhiya cabdirasaaq axmed cabdi koronto 70s tv ergis